Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sadece da sahipte de kalıyor. Yani aşır kendi yavrunu Suudi, unit ki sadehad, aşır ki marka, yani kongram marka wan dafna unit kan, unit ka kalan kucurna wa afrad. Lakin kan adiga ah, o okuma, yasma, dilbili kise, yani konuşma, waxarın isku kucura, dilime, yani aya intona maraya, marka kelime listesi, wa kelimooyinkii 10 ka unitka aan qaadanayna dhan unitka 3aad laga soo saaray ayko isimlar ah oo magaca ah nouns ka ama isimlar iyo ayko majran fiilar ah fiilar waa oo shaqada qabanaya fiil ka ama in maxaa la dhahay verbs ala english verbs so waa sidaas aan ayaga dhan 10 ka ku soo qaadanay ku jiraan ku sheekooyinka ku jiraan dilimaha ku jiraan kulish ma meel kasta kalib afay dalarna xanu expressions ama mahma xido kaleeto wa arey marka isku qabto micna kale yeelnaayo insha Allah marka maanta in qaybtana qaadanayna daawada dhameeyo waqti badan qaadanay dadka qaar waxa ay waqti soo yareeyay waa lagu daalay waa lagu haajisay marka insha Allah qaybta isimka qaadanay isimlaarka fiilaarka next lesson ka insha Allah bari soo gelinaa asagana in marka waxaan ka bilaabayna isimlaar waa magacyada ama noun-iska maga marka in achik buffet waxa la dhahaa maqaaxiyaha ee maqaayada xajiran cuntooyin macnaha dhowr nooc ah inta qudaar ku jirto inta shurba ku jirto inta wax kale hilib laga sameeyo ku jirto dana waa maaneysa qayb saxanka qayb qayb yar ku shubanaysa inta wax ka saarnaysa salaar inta maxaa la dhahaa qayb oo macnaha dhowr nooc cuntooyin ah oo diyaarsan ayaa achik buffet la dhahaa sawir ahaan aan ku tusayaa insha Allah sawirahan fakran badanay sorry sawir ahaan oo gelna buuglaha mustan sawir ahaan ka buuglaha oo gelay waa kana marka halkaan aan gelina insha Allah achik buffet marka cuntooyinka meeshan ay soo baxaysa insha Allah hadda maabkaan u tusaaya waddanka maadaama aan joogo meelaha aan ka dalban karo oo igu dhow u tusaaya marka waa kuwaan ama cuntooyinkan waa ujeedin waa cuntooyinkaas oo ujeedin intan waa saan u diyaarsiinay ku tira badan oo weel ku kala jiraan kadib waxa rabtaa ka qaadina kana dad keenay ku gudbaysa kan ku xiga waxa ku goornay saas waay waa kuwaan aha oo bina ujeedin waa kuwa qudaara ku jirto ugu digir wala digiraa ku jiraa macnaha waxyaaba badan cuntooyin badan la sameeyo sida quraac dadka aad u isticmaalaan xilliga quraacda kahwaaltidoo kale ayagu dadka guranayaana waa ku jiraan waa kuwaana mid weyalle ku diyaarsiin marka ajid buufay maqaaxiyahan aldaad waa qofkan u guranaya kana wax ka qaadanaya kana wax ka qaadan si suqsocona intaada keenno ugu dambeysa intaada kitchen kiska siriisa ka guranay sasa loo qortaa marka kuwa dadka laynka ku jiraan kan saana u soconaysa marka meelaha soo qaadanaysa saxankan qayb yaroo cagaar aan dig saarna qayb yaroo digir ah qayb yaroo bariis yar ah qayb yaroo doora ah waxa keeshid micna marka ajig buufay ya meeg yarkan kan dinikan meeshan mida waa maqaayad magaceed ayaan ku qoran bso marka ajig buufay kuwaan aldahaa oo la ujeeday waa cuntooyin un meel kuda diyaarsan oo dhoodhoor nooca oo inta rabta aa ka guranaysid marka waa kaasa ama macaan xitaa wuu ku jiraa adaa rabtid wax rabtid marka dadka saanoo kale adala inuu ku jiraan waa guranahan marka waa kaasaha ajig buufay meesha aldaha maqaayadaha saaldahaa oo cuntooyinka diyaarsan oo dhowrka nooca leh badanaa quraacda laga isticmaa laga cunaa cuntooyin kale xitaa waa laga cunaa marka ajig buufay saasaa uga tageyna anne waa hooyo anne hooyo ayna waa macnaha hadii lagu dhaho erigan ama sidaas miyaa ka wada ayna hadal waa sidaas macnaha waa same waa isku mid macnaha ayna waa isku mid insha Allah jumlooyina qaar aa gelinaya haddaan dhayag dhan waa gelinaya saacaday qaadanay dhowr maalina laga qaadanay marka erya kamida jumlooyina gelinaya insha Allah idinkana xarijinaya inaa try gareysin oo jumlo kelisin marka ayna waxaa la dhahaa isku mid same ama isku mid aa la dhahaa belle waxaa la dhahaa belle waa ciyaar nuuc adi qofka wax uu asaga uu ciyaaro maxaa jiraan soo bandhigo qofku wax uu isaga garanaya caanku iyo kale marka belle sidaasaa la dhahaa belle hadaan ku tusaayado ah waxaan lahay qaabka oo ay tahay
إنها واحد عيارة أو ضدك أو قدونك أو سكورة تشبيان أو خلاي حبها كينا مدهري أنا خلاي فالانا دمي بخوراي سوري دي دمحوكنا عيارهان أو خلاي تاتفيري قروب كان عيارتاني سوى بندقايان وان عيارتاني سوى بندقايان ملكا وفا أسيبوح تالان تقولي يامينا هيا بالا لها بالي بالي من كواسس بالي بفول بفول وحالة دها بفول ان وبرصة دارك الوغورتو بفول بفول برصة دارك الوغورتو برصين قوين كوارك الوغورتو اما هلا جيدو اما هلا قال برصين كدارك وين كا اي هلا دها محيطو بفول بربر بره بر بره بره حال لها وده جر تجدا تجدا اما وده جر واتنها بر بر بره بر بره بر بره بر معناها هدان ده بيس بر بر وكل جديولوس اسكول كام حنكو آدي ناسي وده جرا بره بر بره بر بره بر واتو جدا بره بر مركا بيس إيه بربر كديورس كل جاي حنا وصل عنا سيم هذا الجرا بليت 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 وقت كلمة كتير وضم بيسو بليت شيء ما كشيء ده نقول ترى حنا قلنا ساعة قف كتير كتير ترى لين كتير كجوا قف كنا شتير كفادية هيا الله بليت شيء بالكسيار أويونو معناها جيم كمبيوتر كا أو جيم كلو عيار يا بالكسيار وكمبيوتر كا أويونو وعيار مركو حال ده بالكسيار أويونو كمبيوتر كا أو جيم كا لغو عيارة بورتو بورتو ودين بورتو دين دين أما هشو ما أفسم الله أما هشو دين بورتو بوش سمان وحيلي غا أتا وقت غا لادا جانس كامينا فري تايم كا أي سيت وادو حبقة منينا محال لها بوش سمان بوفي ومقايد ديونا أتشي بوفي أنسو أركينا بوفي ومقايد دي جواب محال لها جواب وجواب أنسى من جواب جواب وجواب من سؤال ودي جواب بحس جواب تاس دانس دانس حالا ده دانس عادي على عيار عيارته دانس كا دانس كا أما عيارت عقف مقدت كا هي سين أخرى أو عيارا مقدت كا عيارت سوبن دي كوكلاتو دانس دانس على إنجليز كوكانا و دانس دانس دي شيك و فرقلي وحكل الدوينا شو different دي شيك هذا ده هو مثلا وضمك الدوينا أصعب بن ديشيك أوركيلارا فيديو محن أصعدا وطمك الدول سو ديشيك وفرق لئي وسكمت وديفرنت ديشارة ديشارة وبنانكا ديشارة بنانكا ديشارة ديسي ديسي وحالا لها مسلسلكا ديسي مسلسلكا فيلمات مسلسلكا قايبتانا داوا نيسا هابين دي مقايب كلاسو كريسا هابين كوحو تقاب إلا بقول ولا كنت انتو روحا غيرا كل ما دولكا ديسي مسلسل قال لها دي سي إيكونومي وإيكونومي عادي قال إيكونومي سنانا يكو قرن إيكونومي ماشانا يحكالي قال كي إيكونومي مركو إيكونومي عادي قال دقالة إيكونومي إركين حيلي هورا إركين عالية هدا حيلي أو لبيتو منك أسوكا عدو قلع تامل لحدا إنت هالكسا على قال منا حيلي إركين أسوكا عدو مركو إركين وآلية نحيلي لأو ضمبانا جيتش الله جيتش أركين واحد لهر مركب إسكي واحد أوليا إسكي لا لو أتنسل كارو حجتر بقول سل كارو حجتر وإسكي واحد أو محل ده أو لغسو جد بإسكي إيش إيش محل ده قف كل ما أنها لما أنها هذا أما جبرها هات أما ويلها هذا قف كل ما أنها كوة أما مركي أو أسقبتين وقلت كوتشا إيو إيش يا لك هذا ويجت مركب إيش كان ولا لمانة هاجا معناها نيني ناق لبض مكلا لا والله استعمال كلا لمان تالا يا لمانة هاجا فك لمانة هو أسقط لمانة هاجا إيش إف هنيم وحل ده هاوس وايف قفقة كبرد أوكرتشوك تدا هو أن معناها ما مضى عن سقينا أوكرتشوك تدا الماء هاي صاح وكلا من تدا بيسكر صاح في ديسك جوكتا هاوس وايف إنجلش كلها إف هنيم إف وجرجة هني منه هني محلها قف مرق على حشمة هذي لقوله إيه لاي فاطمة هني
waa madam ama like hadda if hanin guri joogto fabrika waxaa la fabrika waa shirkad ama company fabrika farkle iyo deshig waa isku mid macnaha waa kala duwanaasho difference farkle pen farkle darsilaar almax jir waxaa rabaa inaan qaato darsimo ama cashiro kala duwan film waa filmka caadiga xoog kama duwana filmka la daawado football waa footballka caadiga macnaha football film waa erey ajnabi aad waxay ka bedeen spelliska footballka banoonika ciyaarta football and football match waxaa la dhahaa meesha oo marka football match waa ciyaarta ama kubadda cagta waxaa la dhahaa kubadda cagta ciyaarta football match in gage waa xilli oo dambe gage kan muxuu ahaa erken muxuu ahaa xilli hore gagena waa late waa kasoo horjeeda late xilli dambe late gesi waa dalxiis ben istanbul waa kudalxiis ah gesi waa dalxiis gitaar waxaa la dhahaa gitaarada caadiga la garaaco markii qofku meel iskala fadhiisto ama ku heyso oo qofku garaacanayo gitaar gosteri waa tusitaan show ama tusitaan gosteri bunlar gosteri bilirmi sina ama mitosi kartaa waxaan marka gosteri waa show ama tusitaan haftaichi waa week waka cina xiliga oo fardeska oo shanta maalmooda shaqada ayaa maxaa la dhahaa hafta sunana waa week endiga xiliga oo nasiinada haftaichi waa xiliga oo shanta maalmooda shaqada hawa waa hawada oxygen hawada caadiga ah hawa hayat waa nolol hayat life nolol hayat ben chok iyo bir hayata yasha maxstion waxaa rabaa nolol qurux badan inaa ku noolaado minaha marka hayat waa nolol life dhinacaan imaanayna hasir waa diyaar hasir hediye waa hadiyada ama gifti ama hadiyo hadiyo marka lagu soqsiyo ama gifti lagu keeno hechanli waxay noqon kartaa hechanli labada micna way noqotaa markii oo aad u faraxsanta farxadda aad kaaga badato aa iscontrol kanin kale hechanli waa la dhahaa marka cabsid badan ku heyso unto hadda galas soo horistaag lagu dhaho cashar sharax lagu dhahana xoogaa waa cabsanaysa soomaa hechanli labada marka way noqotaa hechanli benchok hechanli macnaha anig dhan control mirihno emotional qofka ku yahay hijbir saman micnaha hijbir waa micnaha waqtina hijbir marka hijadaarta waa diidmo hijbir marna hijbir saman waqtina hukuuq waxaa dhihi kartaa hijbir samaankan ben sini hijbir saman yalaan soylamadin adiga waqti aan kuu sheega ben ma jirto ama ben micnaha taniska samaana gaalin ben sini hijbir samaan yalaan soylamiyurum wax been aan kuu sheegaa ma jirto xuquuq waa xuquuqda caadiga xuquuqda right xuquuq waa xuquuqda ama rightka qofka leeyahay xuquuqda ijaare waa gudaha haddaan maxaa soo aragnay dishaare meelahaana kusoo aragnay dishaare waatana dishaare banaanka ijarina waa gudaha ijari gudaha ish yari waa work placeka meesha shaqada ishna waa shaqo yeerna waa place so waa ish yare meesha shaqada work placeka ish adami waa businessman ish waa shaqo adamna muxuu ahaa nin so ish adam waa businessman maxaa la dhahay ishji waxaa la dhahaa shaqaale waka ama waka shaqaale ishji kambos waa kamboska caadiga lakin jaamacadda gudaheeda maxaa la dhahaa kambos meesha jaamacadda markay weynta gudaheeda wixii ku jira kambos so kamboska meesha oo jaamacadda gudaheeda ama iskuul weyn haduu yahay gudihiisa kamboska wixii gudaha ku jira kambos aa la dhahaa marka asaga un oo afturka loo qoray waa spelska mise ka bedelay marka kambos waa gudaha jaamacaddoo kaleeto kanaabe waxaa la dhahaa qofka oo muxuu ahaay ah kanaabe waa fadhiga kanaabe k
Knabe, knabe, knabe wa fariga, let me show you. And to so knabe, at the knabe. Play the version of tyrants. Knabe, so. Knabe, fariga, adiga. Or soft set ka, wakana, knabe, mkakoro, wakana, so ordan iso basum chitin, wa fariga. Fadiga sofa set English sofa set alaha fadiga aya hadha kinape helping I find ten then hano harai kebab unto kebab kala same kebab ka adiga kebab maka asagana sawrahana ini tusaya kebab أنا أقرأ إن شاء الله. وانتوين أو كباب بودن كان عادي وسمستان. كباب كعادي كا. كباب. وكنا باركس دان لو سمينا عما هيلي بشيدة يا ويكوسكوسا يا. أما بحالة لو قد حاكي دي بوالد دبا معنا دبا لو قد دبا. والد با معنا لما كرينا والد با يعني دبتان واعتقان اسمو طبعا الشي دايا برا كوركا لك سارا كدب اساقال سيد السارا مكا قلال كاسا قبا حايا وصاصو قبا سلانا وحاك بس باسا لمرينا ودارا وحيا وبدانا لمريا يساقو الشي دا موجرا اساقو الشي دنين حتا وارس مرسان كراه كبابكا مركا واكاسا كباب وكو اسمو جنسا سالو قتحا براسي قتحا بدانا كباب هكاس سوت حام يعني حتى ولا قلت يعني أسق بعقل قلنا يا سأصبر لو قلت حام وكان أصلا كان دني شيء على دبي بس هو دار ده جلس قدار وحام مرنا بحال يروح حاجة تو أو قرع عمل الله قلت لك على دار ولا قلي بس طبعا الشدايا كل كبير على قاعدين كذي بقى لسه تون سارة إيك كل القسم كوكو بحو بس أنا يا بس ده اسمه كبابك كباب Kiskin wa hanaq angry. Ben sana chok kiskini. Adam ku wa hanaq sanaha. Konser wa haldaha pandik fanet. Konser. Pandik fanet. Like, let me show you. Pandik fanet kum haldaha. Konser. Like, aaw fanana hi saya. Show wa jira amal. Kasa amal kum haldaha ayy. يا كونسر ده كونسر سوره ده انتصار كنا وكانها وكان فنانين تو هيسا شو قبناي امد سيده وبلحان وقلاته بركة كونسر كوانا ده كونسر وبالك فناديو اوجد اسمه بالك فناديو فنا كان هده هيسا يا انت ده تعبنا يا مركة بالك فناديو سيسا لها كونسر كاب ان كنوب كلوب و كلابك كلاب ميلا كلاب محاجران او باركي كلاب ادا عادي قام ودتك اي وحاقف بسيدو ربو ودتك سيدي ربان مستعمالا ملك كلابك و كلابك عادي قا اتخانين لتري و عبركا لتري هادي اللو هال لتر لبا لتر بير لتري سو هال لتر بيا بير لتري سو هال لتر عانا ملك لتري و اكاس لتر كيا بحي اقنا ايكا لتري ماتنا محوا هاي عيار ماتش عيار هذا اللي هو معناها بين ماتش كتير ماتش كتير واحد وصعدا ماتش كبنوني وصعدا عيار وصعدا إن ميمور واحد لها معمولة ميمور بنك ميمور وكل ميمور من أقفكم ماشى معمول كا أو فريا حفيز كا ميمور كاس على لها MB3 جامعة غانين MB3 شلار منها MB وچ مبي وچلار من هوا متك عادي قاب موس كذا حلقة درجت لا تقاين إم بي تلار قا إم بي تريج عادي قاها مساعد وحلا دها أفعلي بقول معناها سان مساعد مسين هتام كده سان عادي قا مساعد مسين تان اسمه لا ده هاي فرصة مها سان مساعد دليل مهضان له ما فرصة مها أيوة بين مساعد دليل شنكو شوك إيش ينفار سبتو أشقر بدنا إيه تعلم مك مساعد ميه معناها معناها فالي بالمئة ملايه الكروكلي
مشتري واه كاستمكا دكانك واح كيبسدا اما ماشي مقعد كحيران كاستمكا معاميشا معاميل كاستم اي حالها مشتري نفس نفس و بريث اما هو مكادا مردان رو بين نفس الماكس جولم انا هوا قاعدان روا نفس الماكس جولم مي قولان كتيرا بو عبر مكينا بنانك ادار بو نفس امتا قد انفرتو نفس داريما normal normal ka normal ka caadiga normal caadiga normal wax iska normal iska caadi ah opera wa opera yaas meesho eegana wax lagu soo bandhigo heesaha waxyaabaha lagu soo bandhigo olen wa lunch olen xiliga lunch time ka duhurka ayaa waxaa la dhahaa olen lunchida ama duhurka ayaa olen la dhahaa and orange islar shaqada ardayda hadii aad dhaho orange islar office xafiiska ku shaqada leh ardada xafiiska shaqada ku ardayna marka orange islar waa student affairs mana shaqada ardayda waxa qaabilsan marka waa sidaas orange islari office waa office ka ardayda qaabilsan and benchama waxaa la dhahaa dadka oo laga magaas soo qaadanayna clubyada clubs ka haba dadka kuwa safarka xiiseeya kuwa filimaanta xiiseeya kuwa benchama oo chief in iska chieftaan oo iska nastaan xiiseeya marka een pinchama waa chief slippers-ka dadka slippers-ka oo chief-ka jecel ayaa pinchama la dhahaa marka gruubyo waxaa soo baranay film club pinchama club macnaha kuu oo filmaanta xiiseeya kuu safarka xiiseeya kuu buwaagtin ay akhriyaan xiiseeya kuu buwax hobbigiis markaa soo qaadanay marka pinchama waxaa la dhahaa slippers-ka oo chief-a restaurant waa maqaayad restaurant-ga caadiga ah restaurant sabah lare subaxyadii marka sabah lare waa heer sabah subax kasta saalikli caafimaad sefer waa hadaan dhaho bir sefer marka sefer waa socdaal somaa socdaal hadaan dhaho bu sefer sinin sana galmirum safarkan adigu kuma imaanaa mina bu sefer marka waa socdaal socdaalkan adigu kuma imaanaa socdaal sefer sergi waxaa la dhahaa sergi waa soo bandhigataan ama show sergi show una soo bandhigana qofa show sameynayo wax sameynayo soo bandhigid ama wax iska micno iska micno agdhow yihiin gostery sete waxaa la dhahaa dhismo ama wax dhismo la dhahaa dhismo sete dhismo sharki waa hees sharkijina heesa ama singa tana song waa hees sharki qaybta waxaan dhameynaynaa keliya oo isimlaarka ah shiir waa gabay poem gabay shicir ma soomaaliga dhahaa umaleyna shiir terlik waxaa la dhahaa kabaha guriga lagu joogo ayaa la dhahaa terlik teatro like national teatro somali national teatro taqaana teatrka caadiga wax lagu soo bandhigo marka tour labadan waa isku egiin labadoodana laba micno kala leeyihin tour marka waa isku dhawaaq egiin micnaha tuurkan oo dhibcaha leh waa kind micnaha nuuc micnaha like kan oo kale waa buug kan oo kale waa qalin kind micnaha nuuca ama typeka uu yahay waxaa laga dhahaa tour micnaha kan oo laba dhibicda leh tuurkanne haddaan dhambeen tour ichin gaaldi micnaha halka waxa uu maas dalxiis tuurkan waa safar ama dalxiis tour kana muxuu ahay tour kan waa tour kana waa tour kan walajiida micna tour marka kana ah wuxuu yahay nuuca marka dhiwaaqu isku agdhow yihiin oygun ku haboon micnaha appropriate micnaha wax ku haboon oygun markaa soo qaadanayna tatalada waxaa maantana arkayna ficil ku haboon halkaan geli marka oygun fiilaar dooradooralan aan ku buuxina ficilo ku haboon soo oygun ku haboon fabur waxaa la dhahaa doonta fabur doonta yalaan waa been yalaan soyleme hadaan ku dhaho been ha sheeg yalaan soyleme baana been ha ii sheegin aniga yaalnish waa qalad dooro waa sax yaalnish buu suuru yaalnish hadaan ku dhaho su-aashan waa qalad yameek iyo haane marka yameeg waa cunto haanena waa pleyski marka waa meesha cuntada laga cunteeyo meesha laga cunteeyo like jaamacadda kale meel laga cunteeyo leeda ardada ka cunteeyaan yameeg haane aa lahaa yameeg haane been yameeg haaneya gediyorum waxaan u socdaa meesha laga cunteeyo ama yameekaanaha
يني واح عصب يني واح عصب واح عصب يني واح عصب and يول تو وا ترافل أما سفر سفر ترافل وا يول تو يورون يورون محل ده كومنت لك سورة صورة تاي أوه ما شاء الله يا so handsome يا you are so beautiful أنا so قرأ معنا كومنت يعني كبير so يورون وا كومنت نح كومنت كبيسيت يورتا يورتا حال ده عرضة ماشي أي دقان ميل حاجرتو عنتظة يجيف وحدة نسكو كريم like in English كا دومتري على دومتري ماشي جامع ده عرضة أي دقان انتن وحالها يورت يورت سمان ووقتك لك شمتك السمان محوك هالا شمتك السمان تانس كله و present continuous tense so سمان ووقتي سمان جلجك سمان جشمي سمان future present وقلت و جلجك سمان so سمان ووقتي مركا انت انا ان شاء الله كسوك وغينا دور حسن دحب عملان جملة قلينا ايا وانا مركا لقاعدين انها تانرهو عشركا سايدو بادنا ايا دادك عشركا دير ويكا عبدين هاتك دي بوانتك صوير ايا ناي سوري كلام مركا حواقيني بادنا بس بداو هالماني هاي ايكا عشركا ويني صوير ايا ناي مركا هادا مسلا وحاربا انا هادي وقالي حانقلين ايا شملت هدية هدية غفك صوري غاسم هدية على سنة بير هدية بير هدية هدية قلدم أو سوريا قلدم مينة قارين يعني والد تاينس كان قلدم هتان دهو وقوسو إيبيين وقناسا يا قلدم وقش محلا قش مش سمان الله من تاينس وقت الصور دافي وحب simple present simple past sorry simple past like yeah I put a gift for you hadan raw hadiyan ku soo iibiyo gift ku soo iibso sana pir hadiye sorintan qaldaya pir hadiye aldim hadii waxa ku soo iibiyo hal hadiyo marka aldimtan ma gaarin soo maraba inaad ku riri aliyo man dhahay waxa ku soo iibinaya hal hadiyo sana pir hadiye aliyo hal hadiyo ku soo iibinaya sharqi amala soo qaadana mesh heste ahad o andaha çok güzel ayad waxa qaad hees o çok güzel bir şarkı bir şarkı bir şarkı söylüyor ayad hees o maşallah o ad maana qaadisa o kale söylüyor söylüyor ve o subhan so and o çok güzel sorry ya takila çok güzel bir şarkı çok güzel bir şarkı söylüyor. Ayet ve kadisa ha his adı mühan ama his adı mühan yani his maşallah like haddi kale mit kale adana haddi an daho like deyno kale deyna an rama an dehkara عندهايا مثلا او ايدا او ايدا سندن سندن بورتشيستيو اديغا ايو حكارتا محل دهاي دين سندن يا سندن سندن بورتشيستيو ايدا اديغا ايو حكارتا دين او ايدا sandan adiga ay porto istiyor waxa kaarta deyn marka adinka waxa gelinaysan markasta in insha Allah traagre adinka ina gelisin in maxaa dhaha jumlad hadan xasaqata bosh saman mana bosh saman xiliga free time ka ahay masala waxaan dhigi karaa handaha bosh samanlar bosh saman boş zamanların boş zamanların ne yapıyorsun? Heliga ad vakti hesap hasmesa ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Boş zamanları boş zamanların heliga ad chance kala da ne yapıyorsun? Hasmesa boş zamanların ne yapıyorsun? Then
waxa imaaneyna hadane mid kale insha allah wax kala ka jawaabeyna masala match waxa rabaa inaan dhaho waxa u socona ciyaar peace waxa isticmaala laba eray meesha ku jiraya pair peace pair matcha laba eray isticmaalay oo meesha ku jiraya pair waxa soo aragnay matcha soo aragnay peace anaka pair wada jir ayaan matcha bidiyoros waxa ugu socona banooni matcha bidiyoros ayaan banooni ugu sii wada jir ayaan waxa ugu socona ciyaar peace pair matcha bidiyoros si wada jir waxa ugu socona ciyaarta markaas saa jumlo ugu calo gelina insha allah like yurto kale waxaan dhahay aniga waxaan deganahay yurto pen yurtada kaliyurum waxaan deganahay yurto kaliyurum pen yurtada kaliyurum waxaan taadan ugu daray yurtadan deganaa soo qaadan ereygan taada iyo daada lagu daraa taadan waxa ugu daray halkan abta ah erey maxaa jira oo taada qaatan sida seeheshay fee wax soo qaadan pe su marka pen yurta kaliyurum aniga waxaan deganahay yurto aan ku noolahay then erey kale haddana erigaan oo kale aad isticmaala iski waa xili hore waxaan dhahay masala iskidan waa xili laga soo gudbo marta deenta xawli iskidan waagi hore ama xiliga hore heergun ma been iskidan waa dhihi karaa iskidan heergun arkadash larimla aan dhahay saaxiibadeeda ayaan arkadash maxaan dhahay saaxiibadeeda arkadash larimla qoyni yoodu rakintaan iska miina gaarin qoyni yoodu iska dan miina gaarin so hadda iska dhaho waxay noqonaysaa xili lasoo dhaafay hadaa u isticmaalno ayadoo shimtiga samaan way jirta oo la isticmaali karaa iskadan heergun arkadashlarimla oyniyorun saaxiibadeedaan la ciyaari jirin sorry meeshan waxaa fila u odi shimtiga samayn oyniyorun marka sidaasaa insha allah aa jumlada u gelin kartiin marka haddii oo waa qaadanaysaa den waa gelinaysaa masala kan oo kale ben chok hejan liim aad ayaan aheja micnaha emotional u ahay ben hasir dayilim aniga ma diyaarsani hasir dayilim ma diyaarsani saan hasir musin diyaar ma tahay hasir musin hadda lagu dhaho diyaar ma tahay like ben hijbir samaan yalaan soyli miiro mar aan ben sheego ma jirto masala gudaha rata inaa soo gasho ichere kijabilirmin gudaha ma soo geli karaa marka waa sidaas micnaha babam ish adami aabahayga waa ganacsade babam aabahayga ish adami waa ganacsade mina marka sidaasoo kaleeta aa u gelin kartaa sidaasoo kaleeta micnaha aad jumlo u gelinaysa insha allah marka daandhaayo ka dhanaan gelinaya laba saacadood qaadanaysa marka waa maasantiin daawashadiina ku maasantiin fadlan haddaa nagu cusubtaa subscribe na usaar asxaabtaa la sheegaya ka faa'iidaysta insha allah waxa fahmaysa way isweydiin kartiin buugkan qofka u baahan maxaa la dhahay pdf kiisa meesha hoose insha allah description meesha hoose soo dhigaya linkiga markaa ku dhifana markaa ku dhifta gudaha ku geynaya gudaha markuu ku geeyay wuxuu ku tusaaya aabir aiki aabir waa kan aiki waa midka ku xiga bee biirka kusii xiga bekikan kusii xiga jbirka kusii xiga ugu dambeeya marka abirka kale markaa arta kuhordhufanaysaa waa a1 abirka waa a1 marka ku hordhufata wuxuu ku tusaayaa darsi kitaab waa midkan casharkan ka bixinaya tarjumo kitaabna waa mid su-aalo bis ah oo a ka shaqeynaysaa waa casharkan micnaha hadda bejkan oo kalea mareynaa bejkan oo su-aalo ku tusaaya jawaabaheedana gadaala ku qoranta marka waa ka shaqeynaya jawaabaha gadaala ka fiirsanaysaa bejka iyo wuxuu ku tusaaya hadday a ahayd a iyo b hadday ahayd iyo j iyo c hadday ahayd
waxa kaloo ku jira meesha ku dhufata abirka dilima. Dilima waa qaybta dhegeysiga, waa soo degsani, waa ku ceeshan kartaa saa dilima u barato ku ceeshan, waa ku shaqeyna, waa ku ceeshan, waa ku shaqeynaysa. Marka buu kasta inta isku koo, marka buu kasta abirka ma ku dhufatid darsi kitaab jarish ma kitaab dilima saddex xusuus kugu jira aayka ku dhufanaysa kan labaad oo ee tuuga ma ku dhufatasana sidoo kale darsi kitaab jalis ma kitaab dilim ma kutasaya. Marka insha Allah ninkiga marka casharkan soo galo qaybta hoose descriptionka inay dhigaya qofka u baahan ha kasoo dagsado insha Allah, ku dhufanaya marka ku dhufatid gudaha ku keenaya kadib uu kutasaya waa dagsan kartiin insha Allah si waaba soo diritaanka waqti inta kaga qaadanba. Marka ku maasan tihiin daawashadiina, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurushme ku sare macnaha waa see you later ya, see you later. Gurushme ku sare haddaan dhaho yarin gurushurus beri aanoo galana micnaha yarin gurushurus ilaa beri micnaha yarin gurushurus. Marka inshaallah waa in salaama oo maxsantiin.